بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كل وناكسن داوضي يا الملك استودوني دائد كجو تان كسروا ألا جنرال في يوتيوب كافتاهن برودكشن وجنرال أثرونت كرسو عطوسي وقبل نقطو صاحي مدكو حرم جنرال في سبسكرايب سارو على مدك من الكفرو حل ما ذاك تسن قل مدك ولبا قلاح الشعب ككم التلا أيا حالي كل قناة نكي أحمد عبد الكاري وقرفوراح وحاكم إذا عبد الرحمن أقويل وحاكم إذا حل بان صابر ما حيث هاي السببتا حل بان نذي قلم ذو كمتر يقراها شعبك قرقور أي أقول لك نعيين برامج كفضل ككوات أي دوبة بغتون تار قرقور بارا إذن إياه مركي هوبك اللغو بلي القيستي ديغان كتر سنق القدود عبد الواق ما حا أسو صو بيغي ما عيب كمان تدولة دنحي قرقور أي أقاتي إيا هوبك هاسي لغو بلي القيستي عبد الواق غير كي هبر كدير أها ما حي خور خور كويستا برامج كي يقول وشو كبي دورا كنا يفتي بي دورا حتو الله يمو وي عدالتي إن هبكا عبد واغلوغ بلي لغيستي ليبا شرو وكارين كله يحي دولة دا نحينا اي هبكا سلا دا وحانا كان يحن كرتا وفود دلوات دري عبد واغ وحالا سعودا ليبا شرو صادق جون وكيل كإسماعيل عمر قيلة مقدشو iyo waliba xilibanadii qeyla dhaaminay xalay qayb kamid ah waxay dawladdu isku qarinaysaa hadii hubkaasi iyagu leedahay liban shuu hadii hubka loogu talagalay in loogu gumaado shacabka degan galmudugna ma suurtagelaysa wax badan oo naga qarsoonaa ayaa barnaanka ka yimid laakiin arrintu maanta waxa ay gacanta ugu jirtaa reer cabud waad sida ay ka yeelayaan iyaga garanay soo dhawaada dhammaantiin كسر هذا جنر في يوتيوب افتحن برودكشن وجنر الحقيقة هذا كلا صعته وجنر هون تلقوا يفتي بيو حل ما بركة تشتغل قراها الشعب كا وقل مدوك متلا ايا حالي براها برشادة افلاقاتو دينا اول بقى لدولستان وحكم اذا حل بان سابر وحكم اذا هاي حل ما بضا قراها الشعب كا بكم متلا قل مدوك ونرهر على لقى وحوشاقي هذا لو فربضن او اي قيب كتاهي انو احمد عبد الكاري خورخور قاق لياشا براها برشادة لعاق او قيبينو يوسيعي او افلقا ديان ليبا شرو تاسو معنيه دو يهي ان ليبا شرو هو يهي من عيب كسالينا او او واحد دنبيا رحاين ان لفضيحيينا اي قارتا هاي دولدو ان ليبا شرو اي وضعتا ورطا ميشا سوعا كده يا كرلا ليبا شرو دولد او وضعتا وح الله اي وحي ليبا شرو او حليو دولد اي حليو marka way noocad tahay banaankay taala isla xalay dagaalka lagu qaaday qorqorna micna fara badan buu yeeshay laakiin nuxurka ugu dambeeya ku jira ayaan idinla wadaagaya hubkaas marka lagu bilaabaystay cabd waad qorqor ayaa soo xiriiray waxa la yiraahdo qorqor hubkaas liba shuuqa ahle xildhibaan hebel xildhibaan hebel xildhibaan hebel ka qayb galay niyow nin tolaa tahay nin saaxiibaan ahayn dowladda dhexe ceebteeda astur warqad soo saar meesha carabka haddii su-aal ku weydiisana dembiga waxaad dusha u saartaa kooxdii hore ee nabadii dhalo waxaadna tiraahdaa hubkaasi waxaa keenay nin la yidhaahdo kulanajis dhammaan xildhibaanadii nabadii dhalo ayaa dusha u saaraysa cabdishakuur cali miraa keenay liibaanwaxaa keenay xildhibaan kulanajisaa keenay farmaaja ka dambeeya saas dheh meesha carabkana tus إن كوحدي نبضي نول أي هو كاسي أي يقول هايين كون أرقل دينيين نظام كان نبضا إيو دولة نبضا حتى إفتي ميس قرخور نو هيلي قرخور فرماجة بانك الشاي قرخور نبضي نول نب قرخور كون نجيز بحر جيلي قرخور عبد الشكور على المير قوت حرق وقلي نيكي قرخور أها وعونا ليه تنتشيه حقا نمو حقيقة كهضية قبا نمو wuxuu yidhi ma aqbalayo dad aan dembi lahaynna dembi dusha u saari maayo dad dembiga lehna dembiga ka dhaqi maayo wixii ilaahay ugu ogyahan sheegaya xeree xildhibaanadii dowladda ka tirsanaa ee kooxda madaxtooyada xildhibaan saabir ayaa ka mid a raggii xanaaqay xalay aflagaad u yacay marka caydii xalay aan arkay sheeg xildhibaanadii xalay ku dhegganaa qorqoor سعد كرها أو سليمان كرها أو أي كرها لما أنتو دوحي كعلو ذي خب كي دورتو أي لحيد ويري ما سمين كرو قرقور إن أنا رضي نورو كنا لما أنتو دوحي كحراقين فرما جنب إيا من نبعي
farmaajo been ka sheeg ma ka sheegay ee kronoloji saare dhex ma dhahay ilaahay ayaa runta ugu jecel runtaan ku dhimanaya qorqor horta go'aanka soo qaatay maraykanka uu la kulmay xafiiska ama safaaradda maraykanka ee muqdisho magacyada raggii ka dambeeyey oo dhaba ayuu gacanta u geliyey dowladdii xalay qaylo baraha bulshada qorqor lacag uu ku bixinaya qorqora la wareegay ragga baraha bulshada uu nagala wareegay aflagaadadii liibashuuqa isagaa qarashka ku bixinaya ilaahay baa runta ugu jecel annaga qof walboo dembi galaa dembigiisa qirnaaye oo sheegnaaye ummadda been kama sheegno qorqorna runta iyo xaqiiqda jirta ayuu shaaca ka qaaday maxaa loo dhabaya maxaa beenta looga sheegaya maxaa maanta loogu duuraya isla maantaba duulaa baa ku bilowda marka qorqor cer iyo dhul siyaasadii kooxdii damujadiid duulaan caday ku soo qaaday waxaan rabaa marka dadka inaan tuso aniga qorqor wuxuusan qaban kuma amaanay qorqor ka hor galmudugsay ahayd galmudugsideebay u ekayd qorqor ka hor ama qorqor intuusan madaxweyne noqon galmudugsideebay u ekayd dhulsabareed ahlusunna haysato suufiyadu ay ka arimiyaan meel al-shabaab haysto cadaado oo taagan madaxweyne galmuduga maba loo imaan karo iyo madaxweyne galmudug oo gaarkacyo kaliya fadhiya war xaafadda baraxleyn ayuu madaxweynaha galmudug fadhiyey ka hor inta uunan qoorqoor madaxweyne ka noqon galmudug haddana waad aragtay cadaado dhulsabareed inta badan shabaab waa laga xoreeyay dhulka deegaanada galmudug dadka sabax jecel galmudu 11 qabiiladka xabar gudurkayd bay ka tahay inta wanaagga jecel ee maanta qorqor garab taagan runta jecel waa inta maanta u jeedda wanaagga qorqor qorqor dembiga lagu haystana nabadii nolol nab ma nabaayi xilka laga tuuraya muduxiladkaagii waa dhamaaday muduxiladkaagii waa dhamaaday muduxiladkaagii waa dhamaaday qorqor waa inaad meesha barnaysaa muduxiladkaagii waa dhamaaday waxaa la yaaba marka shalay dadkii qorqor amaanayay afkii lagu amaanaya maanta waxa looga sheegayaa qorqor wuxuu diiday inuu eedeeyo shacabka cabdiwaq waa dembiga labaad ay u haystaan warmurtiyeedka qorqor kuma xusna shacabka cabdiwaq inay dembi leeyihiin laakiin warmurtiyeedkii dowladda waxay eedeynayeen shacabkii cabdiwaq degana wuxuu ka tacsiyeeyey dadkii ku dhintay shaqaaqadii 15-kii bishii 7-aad ka hor inta aanan hubkaba laga hadlin dad baa dhintay oo reer cabdiwaq dad baa dhintay oo beesha sade mareexaan maxaa keliya shacabka cabdiwaq ugu arka marka marka qorqor ama difaacda reer galmudug ama iska daaya kulay inta lagu haysto waan caddeeyey maantana fursadda ugu weyn reer cabdiwaq baa haysta reer cabdiwaq qorqor waa idin hiiliyey shacabka galmudugna waa idin garab taageen inta samaanta jecel iyo wanaag iyo horumarka maanta waxaa laydinka rabaa go'aanka idinkii gacanta idinku jira hubkii idinkaa haysta wufuudda maanta 18-ka bisha 7-aad idiin imaan doonto haddaysan waxba isbedelin waxaan idinka rabaa inaad iska qabataan talo waa tii aan horey u bixiyey iftiinka iyo fahamkana waa midda maanta taagan qorqor iyo hawshiisa si gaara ugu hadli doonaa laakiin sababta loogu duulayo iyo ujeedada ka dambaysa nabad iyo nolol nab iyo madnabaay been ka sheeg kama sheegayo hubka iyagaa leh dheh ilaahay baan ka baqayaa runta ayaan ku dhimanayaa kursigana kusii joogayaa maxaad mareexaan nooga helaysay maxaad mareexaan eed u saari weysay maxaa u dhihi weysay mareexaan leh hubka keenay mareexaan leh beli la haystay meeshaasna ceebka saliin maxaa nooga dhigi weyday ujeedadu maxay ahayd qabiil degan galmudug in la khureeyo anigu idinka qaribaayo nin ganacsada ah oo waa islaa cabdinaasir cali adoon la yidhaahdo oo cabdiraxmaan saleebaana ayaa hubkaas xasan sheekh maxamuud uu u diray isaga ayaana hubkaasi magiciisa lagu soo qoray cid iga xigta male qof aan uga baqayana ma laha runtan sheegayaa cid alla iyo ciddii dadabooli lahayd ayagay u taallaa iimaan allah uu buuxiyay aniga alxamdulilah cidna ugama baahni laadush ilaahay baan ka baqaa runtan sheegaya xasan sheekh waa ka soo hadli doonaa wuxuu yidhi waa isla hubaysan oo hub leh oo iska dhici kara wax walba ayaan ka tegaya aniga kama xumin laakiin waxaan diidayaa in la qariyo
qariyan diidi waxa loo qarinaya hubkan beel uu ciisle leeyahay ayaa hubkaas lagu wareejiyay marayxana la wareejiyay sheed iga dhaadicinaysa hubkaas sharci darada beesha lagu wareejinayo waa saxayeen haddii marayxan qaatana waa qarad maanta fursad abud waa qaytaa siyaasadda abud waa qaad bedeli karta tuushi karta marayxan labay mid noqonayaan kuwa la laaluushay oo aan aragno iyagoo afka loo buuxiyey iyo kuwa wax iska qabta aan aragno waxay ku dhammaato iyo halkay ku biyashabato haddu alla imo cisha ku hay jadalka youtubeka aftahan production si aad xaqiiqda ula socoto anigu kama daali doono daqiiqad walba haddii aad ku xirantaha jadalka youtubeka aftahan production intanu barnaamijkana mid nabad ku kulmi doono daawadayaal waa cabdullaahi bilwar idin la meel kastoo dunida aad ka joogta nabadgelyo.